Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wal'aqibatu lilmuttaqina wala utwana illa ala zalimin. Ashadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi alimna bima jahilna wa dhikirna bima nasayna bifadlik ya latif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Raman, ashabtayna sharaftaleh, ikuhiran, janal kena Bandar Media. Insha Allah ta'ala, maanta Bandar Media wahidin soo diyaarisay, barnaamij ku saabsan waxbarashada. Haqiqatan, ummad hadaysan aqoon lahayn hormar ma gaarayso, hadaysan aqoon tawadi ay ku ujirin, fucood iska ma dhici karaan. Haddaba anaga juhdi ku bixinayna inaanu raadino jiil soo koraya in la barbaariyo. Waxaa fursad u helnay inaanu helno walaalkeena Professor Awais Maxamed Haaji Oboy. Aan ka codsanay inuu barnaamij noo diyaariyo, wuuna naga ogolaaday asoo raali ku faraxsan. Haddaba wuxuu noo soo diyaariyey maanta barnaamij ku saabsan oo taxane ah, joogto ah, fii kulli isbuuc la soo saarayo ayuu noo soo diyaariyey. Haddaba maanta waxaan ku bilaabaynaa cashar physics ah oo muraajaca ah oo dib loogu naqana cashar dib loogu laabanayo muraajaca cidaysan ka seenin. Muraajaca waa cashar dib loogu laabanayo lagu naqnaqanayo. Marka wuxuu noo soo diyaariyey cashar physics ah oo fasalka 12-aad ee dugsiga sare ah. Haddaba insha Allahu ta'ala aynu ka bogano kana faa'iideysan insha Allahu ta'ala. Fali tafadal mashkuur wa maajuura. Sidoo kale frequency-ga rakaadka wuxuu la mid yahay hal
lawas tigay waktu ka bakti ila surga select apa ay ata ta ka gusto ba ay no ka paraisa select the slow or la radi ayo f of a force yoga or lu hila ayo k constant io fogato x of so ba is mo show hadi ay mo shi ka shabay no k wa ni ka la wa la bitahay f lo qiimiyay x f octagon force x octagon distance sida sida la taala ay soo heli karna waxa jaalantahay f lo qiimiyay k wa asraa acceleration ee acceleration waxa ku heli karna minus k over m times x ku heli karna equation ka saddexaad ee aan isticmaalayno waa formulaha sida harmonic motion lagu qorayo raadinta waqtiga iyo rakaabka ee socodka hadhay ka sida harmonic motion meesha aan waxa soo raadinay leela angular velocity oo omega waxa lagu helaa 2 pi over t sida sida mid ah angular velocity omega waxa lagu heli karaa 2 pi times f waxa ku soo maray t hadaan la soo raadin kara angular qaybta saddexaad omega waxa kala lagu heli karaa radical k over m ayaa lagu heli karaa haddii aan t aan raadino angular ka aan u bedelano qaybta t waxaan heli karnaa t ila la mid tahay 2 pi times radical m over k fna waa ogaanka t waaye f is equal 1 over t omega over 2 pi oo la mid ah 1 over 2 pi times radical t over m okay formula ama equation ka selecta afraad principal harmonic motion waxaan kaga hadlaynaa labaarimood ugu weyn ee ah tamarta kaydka iyo tamarsocodka oo kala potential energy iyo kinetic energy ayda la formula ku heli karo meesha no mumata half potential energy ga half kx square y potential energy hadii amplitude ku jirana half kx square y sidoo kale kinetic energy ga marka aan baranayno ayda la formula ku heli karo half mv square y si v aan u helana velocity si aan u helana waxaan u baahanahay inaan ka qiyo over a times square root a square minus x square hadii si kooban aan u dhiraahdana velocity ga waxaan ku heli karnaa radical k over m times amplitude jabta gaari waxaan kusoo gabagabaynaynaa si aan fahamku ugu qaadano mas'alada halkaan ku taalo mas'alada halkaan ku taalo haddii english ahaan ay qoraalka englishka aan akhrino a value of mass per kg suspended from a spring of negligible mass is found to stretch the spring by 10 cm. مسألة عن هذا الشيء في سوريا هاي عن KG أو على سؤال الذي مولا أو سي نكتب بلا وحنا مولا ده سي سوتي إنكو مولا ده في الدب فوقان ده 10 cm. وحنا ما بيندي يجي سدح سؤال هو K constant what is the spring constant waxaa kaloo la weydiiyey period of the oscillation of the body haddii uu yahay socodka siba harmonic motion haduu yahay ta saddexaadna waxaa la weydiiyey potential energy of the spring inta bad formulis waa qaada si aan u shaqeyno waxaan u baahnaanaynaa in aan isticmaalno sabuurad okay masaladi si aan u xalino waxaan u baahanahay inaan isticmaalno sabuurad masalada waxay ahayd shayirkiisu ugu kejiga ee waxaa la soo leeyahay mool si iskeeda u fiday waxayna fiday mooladii fogaadhan waxay fiday fogaadhan 10 cm sida aan taqaano marka la sameynayo masalada la shaqeynayo waxaan sameynaa maxaan dhisanaa maxaana qoladu baaqay waxa qaysano oo gibala waa m oo xufka Waxaa isla 1 kg.
0.1 meter. Okay, waxaan la weydiiyay spring constant, okay constant ya. Waxaa u baahan yahay inaan ka shaqeyno. Waxaa kale oo u baahan yahay inaan ka shaqeyno period potential. Waxaa kale oo u baahan yahay inaan ka shaqeyno potential energy. Sadex laasisi aan ku shaqeyno qaacidada waxaana inaan ku adeegsano. Qaacidada aan adeegsanayni marka hore waxaan soo saarayna K yang soo saarayna K waxa la mid tahay F waxa la mid tahay qaacidada aasaasiga ah scale over x. Laakiin F muhaysano aqoon hore aan leenahay aqoonta hore aan leenahay waxa waa X hore waxa la mid tahay G waxaa lagu heli karaa Kx. Si aan K u helno waxaan samaynaynaa K is equal M times G over X. Hadda waa inoo soo baxay mar walba G waxaan qaadanaynaa constant 10 meter per second square 1 kg oo lagu dhuftay 10 meter per second square Half times
جزاك الله خيرا جزاء وكثر الله الامثال ولكن اويس خير الله قصيه حقيقه يختي بدل ايات جلسي جودي بدل ايات جلسي الهي في ميزان حسناتك الله قصاره ان شاء الله تعالى انت البرنامج كنت محايدين شي وحايدين كعصنا يا هدي اي جيران عيد اقون له واقونته اكو حسنتهي ku caawinayaan walaalahooda reer Banaadir waxaan idinka codsanaynaa in aan naga soo xiriirtaan waxaan fursad idin siinaynaa mar alaala markaad ina soo wacdaan ama nala soo xiriirtaan waqti kasta waa idin diyaar idinna ina idin siino insha Allah taala waa la gudbi waqtiga cilmiga laga tagay waa la soo gudbi waqtiga cilmiga la isticmaalaya la jooga waxaan jecelnahay in la kubciyo umada la kubciyo waxaan jecelnahay in umada kor loo qaado waxaan jecelnahay in isku xirnaan la sameeyo aqoonta kubacdo ayaa maskaxdan u shaqeynaya insha Allah taala waxaan mar labaad mar saddexaad idinka codsanaynaa ina nagala soo xiriirtaan channel kale Bandar Media ama qoraalada hoos ku qoran nala soo xiriir insha Allah taala anaga ayaa ku qaabilayno kaan codsanayna wal inaan kula shaqeyno diyaaran waan kula shaqeyno walaalkeena way isqeyna la siiyo inta la mid ahba kulligeen waxa idin leelahay maalinta idin wanaagsanaad habeenkana idin qurux banaad assalaamu calaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.